ama ka qaybgalayaasha koorsada ama sida loo diiwaan geliyo ama koorsadii loola wadaago dadka qaybgalayaal ah ama arday. Arintaasi aan u samayn karno waxaan qaadayna hadduu alla yiraahdo tallaabooyinka soo socda. Marka aad koorsadaada dhex joogto, koorsada aad markaa rabtid inaad la wadaagtid oo aad qortid arday ka qayb gasha oo dhigata, waxaad samaynaysaa baarkan ayaa furaysaa. Baarka markaa furtid, from the listi liiskaas waxaad ka dooranaysaa participantiga. Participantiga markaa ka doorato, waxaa kuu soo baxaya liis, meeshaan bannaan ba kuu soo baxaysa naf mean yugas ku beegan participantiga ayaad ku dhufanaysaa. Dabadeedna liis baa kuu soo baxaya, liiskaasna waxaad ka dooranaysaa enrollment method. walaalayaal, waxaa kuu soo baxaya hadduu alla yiraahdo meel ay ku qoran tahay manual enrollment, guest access, self enrollment. Si ardadu ee koorsadaada u soo galaan oo isku diiwaangeliyaan adiguna aad u aqbasho, waxaad samaynaysaa haddii alla ku runya enable ayaad leedahay. Ishaas ayaad waxaad ka qaadaysaa highlightka saaran. Mar haddaad enable garayso oo ishii ay noqoto mid furan oo wax walba arki karta, macnaheedu waxa weeye inaad ku guulaysatay inaad koorsadaada enrollment samayso oo dadkii ay isdiiwaan gelin karaan. Waxaa sidoo kale casharkan ku darayaa oo ka faa'iidi doontaan sidoo loo suubiyo waxa la yiraahda enrollment key. Dadka koorsadaada soo gala ee iyagu isa soo diiwaangeliya, si aad u xakamayn karto waxaad u baahan tahay inaad key u samaysato. Kiigaasoo qofkii aadan siin uusan koorsada soo geli karin. Qofkii koorsada waa isdiiwaangelin karaa, laakiin markuu meeshii koorsada yimaado uu ku dhufto, waxay weydiinaysaa enrollment key. Arintaas si aad u samayn karto, waxaad ku dhufanaysaa edit ayaad leedahay. Dabadeedna waxaa kuu soo baxaya liis dheer iyo meel aad ku qorto enrollment key. Liiska dheer walaalayaal, waxaan ka dooranaynaa enrollment key. Halkaas ayaan click leeyahay, enrollment key baan samaysanayaa. Kasoo qaad enrollment keygayga waxa weeye Moodle 2018. Press enter to save changes ayuu leeyahay. Enter baan leeyahay marka. Moodle 2018. Ayaa waxaan ka dhigay enrollment key. Hoos baan u degayaa, dabadeed waxaan leeyahay save changes. Waxaan ku guuleystay laba walxaataba inaan sameeyo. Waxaan ku guuleystay koorsadii inaan ogolaado inay arday isdiiwaan gelin karto si ay koorsada u arkaan. Sidoo kale waxaan ku guuleystay si aan u xakameeyo dadka isa soo diiwaangelinaya inaan sameeyo enrollment key. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen tallaabooyinkii aan qaaday. Waxaan maanta ku guuleysanay inaan baranno sida loo ogolaado koorsada in dad isa soo diiwaangeliyaan oo ay access u noqdaan. Isla markaana waxaan barannay sida loo sameeyo enrollment key. Labada arrimood waa laba arrimood muhiim ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii wax su-aalaha aad ka qabtaan sida loo sameeyo self enrollmentiga oo loo ogolaado koorsada inay kasoo qayb qaataan arday oy soo galaan, iyo sida loo sameeyo enrollment key, inaad iisoo dhigtaan su-aalihiina qaanadaha loogu talagalay su-aalo isweydiinta ama qaanadaha aqoon isweydaarsiga ee koorsada. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi waalbarakaatuhu.